السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ضوضي أشياء قيمة هي قدر انت نقل مضانا وكسر الوقت برمامش كارا وإنكو إيقي دونو وضادا إسكوك بدا ديك مدى حيس يحارون تقوبل كسناك إي مقالة عيري قاب قور قلب نماء أكبر شانتي أيانو كبحنا إي مقالة عيري قاب وحنو جاهي سني وقوي قلبيت قوبل كسناك إسلا الليح ديبا وحنو قارني ديقان كأفاف halkaasii ayaan habeenkii u sii hooyday subaxnimadii ayaan ka jarmaaday bartilmaameedka wuxuu ahaa wadada Mareed ee isku xidha Dheerigaabo iyo degmada Xiis tawga Mareed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa la sheegay inuu ka socdo bisme hase yeeshee markii aan xog badan ka soo ururiyay wadadaasi waxa la sheegay mashruuca wadadu inuu socday ilaa 1945 ilaa iyo haddana aanay ahayn waddo si deggan oo nabadgelya loo mari karo. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal dadka deegaanka ku nooli waxay qabaan duruufo kala duwan oo ay wada la'aanta, waxbarasho la'aanta iyo caafimaad la'aanta ka mid tahay marka la gaadho deegaanka Max iyo wixii xagga ka sii xiga. Deegaanka Arraweelada ayaan ka bilaabay indhaynteeda hore ayaanu dhaafay waxaan gaadhay goobta loo yaqaano darada oo lagaga dego magaalada Max waxaan kula kulmay mid ka mid ah dadka deegaanka oo halkaasi warbixin igu siiyay. Waxaana uu ii sheegay in wadada la sameeyey waxna ay ka dhiman yihiin hase yeeshee uu dhaawac fara badan u geystay roobabkii ka da'ay gobolka Sanaag gaar ahaan buurta Surud iyo gobankeeda. Waxaa ila jooga mid ka mid ah dadka deegaanka walaalado magaca ku bilaabaya. Aniga magacayga la yaado Muuse Ibraahim Maxamed. Walaalayaal dadka deegaanka ka mid ah. Haa, Muuse waxaad nooga warantaa. Marka hore ku soo dhawow Bulsho TV, marka labaad waxaad nooga warantaa sidee wadada loo sameeyay? Wadada waxa loo sameeyay wadada, horta wadada si fiican baa markii hore loo sameeyay. Hadii loo sameeyay wadada roobkii iyo waxa yaree waxba jeexjeexay. Sax. Gacan marin waa u baahan tahay oo wadadu wada dhameystiran oo la yaado deedaad iyo xalba waa laga xafiday. Maaha. Waan garto. Wadada markii hore wada baabaday ayay ahayd markii dambe dadkii wax aad u weyn oo dilay warshaqo cajiib ah bay meeshii ka qabteen walaalayaal wadadii waa la salxo laamay baa laga dhigay maaha wadadu laakiin sidii un baa looga reeyay haddana wadadu wax u baahan tahay gacan marin roobkii waa jeexjeexay de wadadu wada isku siman maaha okay halkan aynu imika joogno oo sida lay sheegay magaceeda la yiraahdo darada darada maxay ha maxaa laga qabtay maxaa iska bedelay halkan aynu joogno waxa iska bedelay halkan markii hore wadadu waxay ahayd wada baabaday waxa iska bedelay dhagax xogaagi dhagxi dusha baan laga qaaday wax kale ka muuqda ma jiraan dhagax dusha yaree turkiit waa weynaa baa laga tuuray ha baan laga tuuray marka hadan iyo markii hore maxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin hadda iyo markii hore ku kala duwan way isdhaamaano hadda gawaaridu hadda waa mar kale laakiin markii hore maaba mari karay hadda gawaaridu daawo iska mari karay okay aad wadmaad ha safarkayga ayaa sii watay waxaan gaaray magaalada Max waxaan kula kulmay laba oday oo ka mid ah dadka deegaanka waxaan ay iga warameen deegaanka duruufaha iyo baahida uu ku jiro iyo wadada marxaladaha kala duwan ee ay soo martay iyo halka ay maanta taagan tahay waxaan soo gaadhnay deegaanka Max waxaan kula kulanay odayaasha deegaankaas mid ka mid ah aad ku soo dhawow TV-ga caalamiga ah ee Bulsho TV adigoo magacaaga ku bilaabaya haye magacaade Cali Shire Cali Shire waad waxaad nooga warantaa wadada Mareed ismaheedu socday sidee wax looga qabtay ismi hada wax badan laga qabay wax badan wuu dhimay waan gartay taad iyo aad bay ugu baahan tahay shaqo waa taa adeer waxaan soo marnay dhinacan jafiyaha iyo wadadii wax isbedeli kama muuqan sababtoo ah wadadii hore ee la sameeyey ama tii hore ee la mari jiray iyo tan haddeeri waxay ku kala duwan yihiin ma jiraan markaas ma waa laga shaqayn maxaa si ah waa laga shaqeeyaa laakiin waxa bedeshay inta raxmad gashay raxmad baa ka adag waa buuf waxaa ku daawanaya dad badan oo qurba jooga oo u heelan wadada tan warkeeda maxaa dadkaasi odhan lahayd adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska waxaan lahaa meeshu waxaan haysan horta taa kulada ku yar
marka waxoogaa la helo oo dee bil lagu shaqeeyo laba bilood lagu shaqeeyana wuxuu istaagan hawsha ka dhimani waa qarashka marka wuu istaagtaa dadkiin waa istaagaya marka masaarif xitaa bay soo gaadhi in la waayo masaarafta lagu joogilaha la waayo bay soo gaadhi inaan kuyaga ka sheer haashinka anugu bilo gelina bay soo gaadhi shaqaalaha iyagii shaqaynayay sii inaanu dib u gelina bay sanadadu soo gaadhi taanu ku shaqayna qaadanay inaanu dib u gelino marka halkaa waxaa dhimay dhigaya waa dee wax la-aan waa taa adeer laakiinse la odhan karaa maadaama waddadii intii la soo sameeyey ay iminka sideedii ku noqotay oo ay tahay dib ugu noqosho ma la odhan karaa waddada dadka maamulaya u xil saaran ayaan u hagar bixin dadka horta jirka ka shaqaynaya waa u hagar baxaan waa ku dhibintaan aada iyo aada bay ugu dhibaataa uguna gaajoodaan laakiin meesha marka la sameeyo waa buur maalin unbaa xoga roobi helaysa waa bedeli adeertan laami beehdeynu ka baxayna halkaana jeexjeexan dee roobkan daadkan iyo halka maray waa bedeli wixii waa buuro haddaan la dul taagnayn oo la dul taagnayn waa bedelmay shaqaalo joogtaa bay u baahan tahay toban qofna alaa ka yeelo oo dul jooga laakiin marka haddii laga dareero oo marka halla la waayo de laiskaga kala dareero wax u amaanaa looga dareerida hadda intaa yare cagafta la joogto ma cidi ma joogto de masaariiftii lagu joogi lahaa markii la waayo dadku ma joogayo bal mushaahara joogay masaajid baa ka dhisan halkan sare aan kuwa maxadka ahayn ya siin gadihii iyo sibidhkii iyo wixiiba waa burburin waa duusan yahay hadda roobku waa saas waraacayaa laguma tukan karo awoodda annagu aanu ku dhayno ya ama ku dhisno ma hayno oo dee dadka aan halaba hayn baanu nahay waanu ku urtuman nahay ya waa isweydaana waxagana waxuga doonaa dee dowladduna waan hama jirto qolma joogto hadday waxbaysana unde labadaba waxbaanu ka sugayna waxaanu leenahay horta bal masaajidka iyo halkaa dhismaha ah maqsinka dawooyinka naloo dhigi lahaa hadaanu dee dowladda u ashkatoon war bal intaaha nalaga taakulayo wixii kalenu lagu soo daraya iyagu waa gooni ya dhibba kuwaasaan ugu haya ya marka dowladda baa qaas u diraysa dowladdaan u dirayna wuu qurba joogtaan u dirayna mid walba labadaba u diraya adeer iminka tusaale ahaan haddii halkan qof ku xanuunsado oo ama dee ay qof dumare oo kale ay umusho oo kale ama ay umali weydo oo kale duruufaha caynkaas ah xaggee magaalo idinku dhow magaalo cirigaaba noogu dhow waana dhacday taasoo kale aniga gurigaygaba ka dhacdo gabad baa waxay fuulanaysay afar habeen iyo afar maalmood dabadeedna gaadhigiina waa naga raagay umulisadii baanu dalbannay waxaanu dalbannay gaadhi nooma iman halkaasaanu gawaadi kale ka saaray saddex gaadhi baa halkaa yahay halkaasaanu ka saaray cerigaabaanu geyn urta cerigaaba tagtagay oo mushay ilaahayna uu dee caafiy iyadiyo qofkiiba horta taa haddaad iga weydiisay taasi waa wax naga dhiman waana u baahannahay wada sheexayn iyo wada sheekaysi ka bacdi socdaalkayga ayaan horey u sii watay waxaa lay sheegay in ay waddadu ka socoto amase marka ay cagaftu taallo deegaanka loo yaqaano karin dhir la saarsaaray oo u dhexeeya deegaanka calaaculley iyo maax halkaasi ayaan gaaray 30 daqiiqo kadib waxaan la kulmay 4 nin oo joogay ardaagii waddada cagaftu xilligaasi way xumayd wax shaqo ahi waddada kamay socon 4 nin wax lay sheegay inuu mid yahay makaanig cagafta sameynayay 3 nin ee kalena darewalka marka laga reebo 2 nin oo kale ay ahaayeen dadka deegaanka ee u xil saaran dhismaha iyo dhaqdhaqaaqa waddada dowladda somalilan ayaa qayb mugle ka qaadatay waddadaasi isku xidha degmada xiis iyo degmada ceerigaabo sida oo kale dadka qurbajooga ah ee deegaanadaasi ka soo jeeda
ayaa iyaguna si mug leh ugu xagal baxay. Hase yeeshee daawadayaal wixii indha arkaan ayay ilka gooyeen. Wadada Mareed socdaalkeeda iyo ku safarkeedu aad ayuu u adag yahay, waana dhul buuraley ah oo ay ku adag tahay in ay maraan baabuurta yaryar ee waqtigan xaadirka la isticmaalo. Mashruuca wadada ayaa socday muddo lagu qiyaasayo 84 sannadood, ilaa iyo haddana wuu socdaa. Wadadaasi ayaa noqotay mid kamaradda ka caagan. Waxaan la xiriiray maamulka wadadaasi, waxayse ka cudurdaarteen in ay wax faahfaahin iga siiyaan dhismaha wadadaasi iyo mashruuca aan dhammaadka lahayn. Barnaamijkeenana intaa ayaan ku soo afmeeraynaa. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yuusuf Cabdalla Dhagaxtuur. Waxaad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV. Tan iyo intaynu barnaamijkan la mid ah ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Ilaham boqsadan ismo odaye halki buqtay waye banaa.